كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سني كلو وعان داوة ديالا حالكا نغلا سعوتان وسوم تي في حفيز كي سابقا لدو مقدشو هادي اد نغو عصب تاي سبسكرايب لي سياد الله سعوتا واربحينا دي ورارك حالكا ناينو سو قلينو هادي هوريا نولي جوكتاين وادكم هاسنتيكين aan ku bilaabay gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Noor Madobe ayaa gudoo u magacaabay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii qaar ka mid ah madaryaasha baarlamaanka jabriyada federaalka kulan baarlamaanku ay lahaayeen ay ka soo jeediyeen in xabsiga dhexe uu gaboobay una ku dhaw yahay in uu dumo madaryaasha baarlamaanka jabriyada federaalka ee warbixintaasi jeediyay ayaa waxay sheegeen in qololka xabsiga dhexe muddo dheer la dhisay xilligii dawladda militariga ahay sida awgeed gabow fara badan oo ka muuqdo iyadoo xabsiga dhexe maxaabiisa fara badan ay ku xareysan yihiin ayaa warbixintooda waxay ku dareen in dhibaatooyin kale maxaabiistu ay haystaan sidoo kale qololka maxaabiista ay ku xiran yihiin ayigeen qolol gaboobay lagana baqayo in qololkaasi ay ku dumaan maxaabiista sida awgeed Aadan Maxamed Noor Madobe gudoomiyaha baarlamaanka jabriyada federaalka wuxuu u magacaabay guddi baaritaan ku sameeya warbixinta la soo jeediyay oo ku saabsan gabowga xabsiga dhexe Aadan Maxamed Noor Madobe madaba guddigan oo magacaabay oo ka kooban lix mudane ayaa waxay kala yihiin kow xildhibaan Bashir Cabdi Maxamed Americo oo guddigan lixda gudoomiye u ah xildhibaan maxamed abdiraxmaan nadiif gudoomiye ku xigeenka guddiga aadan madobe oo magacaabay saddex xildhibaan ismaaciil ciid maxamed xogayaha guddiga afar xildhibaan doctor maxamed sheekh axmed maxamed xubin shan xildhibaan semsem maxamed cumar xubin lix ugu dambeyn xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan xubin lixdaasi xubnood oo mudaniyaasha baarlamaanka ah guddiga soo baaraya warbixintan la keenay ayuu u magacaabay wuxuu u rajeeyay in warbixin ay ka keenaan xabsiga dhexe qolalka gabowga lagu tilmaamay ee laga baqayo inay dumaan iyo sidoo kale xaaladda maxaabiista dhowaan ayaa la rajeynayaa guddiga lixda xubnood ka kooban in ay tagaan xabsiga dhexe soo qiimeeyaan xaaladda xabsiga dhexe maxaabiista iyo sidoo kale xaaladda qololka muddo hadda laga joogo dhowr iyo soddon sano ka hor ayaa la dhisay xabsiga dhexe haddiibaan afartan sano iyo ka badan aanay dhisnayn waana sababta keentay in mudanyaal ka mid ah baarlamaanka jabriyada federaalka ay soo jeediyaan in uu gaboobay xabsiga dhexe baqdeena laga qabo in qololka ay dumaan iyadoo maxaabiisa fara badan ay xabsiga dhexe ku jiraan waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga Som TV Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Muqdisho warkan warka xigantaynu kooda kulmayno fi amaanillaah.